doorashada 12 May intaan la gaadhin ayay dadku siiba sheegayaan cidda ay doonayaan ay codkooda siinayaan. Haddaba aan ku baro murashaxan iyo astaamihiisa iyo sidoo kale taariikhdiisa gaarka u noqday. Siciid Maxamed Ismaaciil. Marka waa nin marka ugu horeysa eludiina mutacallima khibrad u leh ummadda iyo isku xilkeeda iyo hoggaaminteeda, waayo arag u ah dabad meel ay ka jiraan maamulo hagaagsan, qorshe hagaagsan iyo shaqo hagaagsan. Siciid Maxamed Ismaaciil diiriya una aqoonyahana oo cilmiga maadiga iyo kadiiniga haba bartay, waa nin bartay cilmiga kale ee baadhista dembiyada oo muddo badan kasoo shaqaynayay. Waa ciyaaryahan, waa kaftanyahan, waa oday, waa nin bulshada nooci kasta ee ula kulmaba dhex geli kara. Waan sheekadiisa laga xiisa goynayn. Siciid Maxamed Ismaaciil waa oo loo garan ogyahay sokeeye. Waa shakhsiyad aad u wanaagsan. Siciid Sokeeye waxa uu dhashay 12 December 1906. Barbaarintiisii waxbarasho waxa uu ku soo qaatay magaalada Hargeysa isagoo dugsigiisii sare ka baxay dugsiyada Sheekh Bashiir ee magaalada Xeebeedka Berbera iyo sidoo kale Sheekh. Intaasi wixii ka dambeeyay geedigiisii waxbarasho waxa uu ku tagay magaalada Muqdisho isagoo cilmiga macallinimo kaga qalinjabiyey jaamacaddii ummadda qaybteedii la foolee. Cilmigii uu bartay waxa uu dib ugu soo celiyey jiilalkii Soomaaliyeed. Dugsiyo kala duwan ayuu bare ka soo noqday intii u dhexaysay sannadii 1982 ilaa 1983, waxaana ka mida dugsiyadaasi Faara Xoomaar iyo sidoo kale kuwo kale oo boqolaal arday ah uga faa'iideeyey cilmigiisa. Ninkaas run ahaantii waxa weeyaan waa shakhsiyaan muddo badan isnaqaanay, aanu soo wada marnay iskuullo fara badan, dee aanu soo wada galay iskuulladii hore Sheekh aan ka soo wada galay oo kale. Runaantii waa nin dee aqoon leh oo dee la garanayo aqoontiisu meeshay ku salaysan tahay, halka ka bilaabantay iyo halka ku dhammaatay. Waa nin dee ilaa heer jaamacadeed galay oo jaamacaddiisa dhammaystay, kadibna Qaahiro tegey oo Al-Azhar ka baxay, oo dee la wada garanayo dhinac kasta waa noqotay. Waxaanu helnay laba waslanood oo dheemana. Waxaanu leenay xusbiga wadani dheema tabiya la baana. Sidee la ku qaata? Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Sokeeye intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu socdaalay dalka dibaddiisa sannadii 1988, gaar ahaan dalka Qatar, halkaasi oo uu ka bilaabay shaqiyo sidoo kale waxbarasho. Dhanka waxbarashada, jaamacadda Azhar oo ka mid a jaamacadaha adduunka ugu waaweyn ayuu ku biiray kana qalinjabiyey. Kadibna wuxuu ka soo baxay jaamacadda Al-Azhar ee Masar ee Qaahiro ku taalla. Intaa kadib wuxuu shaqo tegey dalka Qatar la yidhaah 3 sano ku dhowaad. Wuxuu ka shaqaynayey hay-ad ka mid a hay-adaha amniga ee Qatar. Halkaasuu ku barbaaray, wuxuu ka noqday odayaasha jaaliyadda halkaa degan, ka shaqeeya isku ururintooda, danahooda, xallinta wixii arrin ee ku dhex yimaada ku xirka dalka iyo jaaliyadda isku xirkooda ayuu ka qayb qaatay. Tusaale ahaan, gar hore Qatar ayaan anagu tegey Dooxa, waxaan ka qayb galay shirar badan iyo xaflado badan oo ay leeyihiin. Shir waloon tagaba waxaa lagu soo hadal qaadayay in Siciid oo ka guuray dalka la tabay, oo ay odhanayeen halkan waxaa maanta inaga maqan Siciid oo inoo bixin jiray abaabulka iyo isku xirka community-ga. Shaqooyinka kala duwan ee murashax Siciid Sokeeye ka soo shaqeeyey waxaa ka mid a
أفر يصدن صندود وكشقين يحرون تسيعي ديدا أما بدن بباريستا إدالك قدر باري هو قامي قيمين يصدو كلك هردك فلنت الدنبية دواوين انتي ودا حيسي سندي كون يسقال بقول يتدبي سديتنكي إلا لبدي كون يسقال يتبانكي وحانو غاري هيرك خبير حقا لدقالن كدنبية دا يسقو بحيي توابر لحرير لدقالن كدنبية دا يا مخادرات كسندي لبدي كون يلحدي إلا لبدي كون يسقال يتبانكي waxa kale oo soo noqday la taliya dhinaca tirakoobka dambiyada ah muhaaliilka dambiyada ee xarunta CID 2003 ilaa 2019kii macalin ayuu ka noqday kulliyadaha amniga ee qadar oo ka dhigay diwaan gelinta iyo sidoo kale tirakoobka dambiyada 2004 ilaa 2019kii Saciid Maxamed Ismaaciil Saciid Sokeeye waxa uu ka qayb qaatay baaristii qaraxii Hargeysa 2008 ee lala beegsaday hay'adaha UNDP xafiiskeeda safaaradda Ethiopia iyo sidoo kale qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa haddana waxa uu masaajidada kala duwan ee Somaliland ka gala qodbadaha Jimcaha waana sheekh caalim ah oo si weyn ugu takhasusay arrimaha diinta Islaamka iyo sidoo kale shariicada waxa la inoogu soo dajiyay diintan in aynu Ilaahay ku caabudno al ibadaat in aynu isku xukuno dhexdeena إن عيون حكمنا دقانهن إن عيون كحكمنا أخلاق دين إن عيون كحكمنا ملتريجن ينبت جليدين إن عيون كحكمنا وحبرشدين إن عيون كحكمنا وحكستا ونرشنا ما فرضنا في الكتاب من شيء من الله سبحانه وتعالى dhanka luqadaha uu ku hadlo Saciid Maxamed Ismaaciil Saciid Sokeeye waxa kamid luqada afka hooyo Carabiga iyo sidoo kale Ingiriiska oo si fiican ugu hadlo waxna ku qoro hadaba Saciid Maxamed Ismaaciil Saciid Sokeeye maxaa keenay inuu xilligan isu soo sharaxo golaha wakiilada Soomaaliland oo ah sharci dejinta dalka dawladnimadu oo wax aad iyo aad u qaali baarlamaan kula dawladnimada waxa uu yahay laf dhabar sababtoo ah dowladda lafdhabarkan waa qaanuun iyo kala dambeyn iyo xeer meesha uu ka soo burqadaana oo baarlamaanka hadduu baarlamaanku yahay mu'miniin sida nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam almu'minu kayisun fadil mu'minku waa nin raga oo fariid ah oo aqoon leh haddii aynu dooranno noocaas oo kale waxa aynu helaynaa baarlamaan Sheikh Saciid oo hadda ah murashax ka dhaxiftay murashaxiinta loolanka ku jira kalsooni intee leeg ayay shacabku ku qabaan maxayse uga codeynayaan runtii markaas su'aasha uu imaaday aan jiraa maxaad ku soo dooratay hadii la wadaagay Cabdiraxmaan oo ninka la yiraahdo Saciid maxaad ku dooratay asay shee marka loo yimaado aqooniyan waa deenin cilmi leh oo aqoon lagu aamini karo ummad waa in ummad waa nin ummadda wixida badbaadin karaya waayo su'aasha taalla waxay tahay maanta cidda wax loo dhiibanayo waa inaad taqaanaad og tahay in ummadda waxeed nabad gelin karta inay tahay macnaha masiirkii ummadda weeye meesha aynu dooranno ama aynu geynayno maanta masiirka ummadda marka la geynayo qofka meesha geysanaysa waa inuu yahay qof aqoon ku turjubaya adiga ka turjubaya asal ahaan waxa tahay iyo wuxuu dhan ka turjubaya waa nin ka badbaadi karaa ma badbaadin karaa ummadda wuxuu u badbaadin karaa waa nin isku dayi kara inuu isbeddel sameeyo ruuxanti markaad eegto aqoontii iyo dhaqankii iyo diintii inta waa nin wata ta labaad intaaba marka ka imaado qof dad baa waxaaba yaqaano haddana aan bisu kuu qabanine iyagoo safal awalka haddana xaaraanta cunaya waa nin xaaraanta ka badbaadi kara ummaddana wixiida u celin kara cabdiraxmaan wuxuu ahaa xiddi ka dhexe muuqda golaha waa xildhibaanka ugu hadlaysan 28-ka xildhibaan waanu maleey Saciidna inuu bara dhaafin doono haddii la ka dhigo Saciid waxaan ku dooran lahaa inuu yahay nin aamin ah waxaan hubaa inaanu ka mid noqonayn qolada aan u bixiyey muushan quutiyaasha nin xalaal cuno weeye waa nin sheekha waa nin wadaada waa nin ilaahay si yaqaana Saciid waxaan leeyahay xarigiisa qabo aadmi kale kuma xurnayaa
سومالیلان و اسپدر وین کسوجی سبقلها وکیل دا سومالیلان سعید محمد اسماعیل محو کبدلی کراشر عده چنت سومالیلان محایست هیول کیس شقاق استقلفتی سایان این وقف فلان ایها قرشیه س شقاق وجد دا آن سوسو شرحین و حایت های این آن که قیم نقض برلمان ک جمهوری دا سومالیلان آنیو آه همیشان این کسی تو سید هریارها حیا فر بدن و آن که قیب قاضن کاره و حق شرعی که حق علمی که حق اسپورتس که حق نبودگلیه ده اینو کسی کردیو شروع ده دلکی که کس حنه علمی که دینی که اساس که و دستور که نه و قدر که کوبد و دیگه یو این دین تو تهای لفظ نبرد دستور که سومالی لر وحی الله علیه وحی کهاری من یاره ایهین وحیابو عن صحاحین تاسیس او یدو اساس که دو یهی این ایسینتو مجتمع تاسو قضب که اوه ریا ای کمیده قضب بدا دستور که نو یهی این لبودن ولادو سیناری عدالت وان موما الحکم الا لله الهو بار حکم که اسکاله وانا کسحا اه این نبان کبود سیر مینو وحا ان چاله این انکسو کردیو بارلمان که این او یشو اوود حق او لیهی ای اه این امونی ترگرهیو لابد دردار ای کلی گرسور که یو فلینتا او که ایلالیو محان کوله دا ای تشاوسات که فراه بدن ای سماین ایان او کسو علیو قاینون کسی اینو اونو قرنو دوید قانون اه ولو بده سمیه حیو که دوینا ها سو گاره کلیب که ایگانی هده ای کو قانعان هدل که ایگا وحان رچین ای این عدکیو ده ای سیان